سيلي هاي مجعي وكفاية حيدر علي جوكتا مغدشة دقمة كاران قبيل كي جواب قال اسكدال بليز قبيالة جوجي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مجعي جوا حنان حسين وحن جوا مغالا ذاك اسمعي وحانا هاي وغادين اسكدال قبيالة دمو في عنا قبيل كي جواب وحوشي غاين اسكدال فان قبيل اي اي والدارتين. Assalamu alaikum, my name is Maka, I am from Minnesota, I am and I would like to talk to them, Qabil Kanakadafa. Assalamu alaikum, magacay uba Fadma Ali Warsame, waxan ku noolahay dalka Pakistan, waxa iska keyd dhalay midibaan iyo majeerteen, walaalayaal qabdaalada iska daaya. Assalamu alaikum, welcome to 2017. My name is Sabrina Osman Saber, and I'm 8 years old. I am also a Sheikha. And anyone who's interested in Qabil, can you please stop? Because it's a really bad thing to do, and Allah subhanahu wa ta'ala will take you to Jahannam. We're all Somali, we're all Muslims, and we're all Sunnis. If anyone that they think they're doing something bad, and they know they shouldn't be doing it, do what you were supposed to do and not do any bad things, or else Allah subhanahu wa ta'ala will not take you to Jannah and take you to Jahannam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Magacaygu waa Ikram, waxaan ku noolahay dalka Sweden. Ani ahaan waxaa iska dhalay laba qabiil, Abgaal iyo Isaaq. Waxaan leeyahay qabiilka iska dhalay qabiilka wax wanaagsan maaha, wuxuu taraa faa'iido leeyahayna maaha. ummada soomaaliyeed ee meel kasta joogtaana waa inay salaam dhammaantiin. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Tiam Shuuriye, waxaan ku noolahay dalka Jarmani. Waxaa iska kadhalay ogaadeen iyo xawaadle qabiilka Joojiya. Waa Amira from Hargeysa, Isaaq iska dhala, waxaan leeyahay adeerayaal qabyaalada ahla Joojiya. Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu, magacaygu waa Samira, waxaan joogaa Jarmalka, waxaa iska kadhalay majarteen qabyaalada Soomaala ee ahla Joojiya. Qabyaaladu wax fiican maaha.